KNN konkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soo min dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan aryaadaha kalamaan bari gashow geedkan waraad isugu keentiin waxna kama soo baxaan ee ha kalood noo haysan qeylo warma kama tunmaan warmaya da ka dow shaqatan warnimiya walantina wadanka walan haayo warkanka wiin war waxa la yiri war ninki hela talo waan hele dadka hadaan wax u sheegney maxaa kala nal ku eedeenaya war anagu tabar ma hayne talan hayna war wa taladaase marka hore qorsha loo dhiga hawl hadaad qaban qarashkiyo waqtiga qaadan baa lagu qiyaasa qaban qaabada lagu xijaa hawl qolqaasiga qun yar baad abeed loo wada qaabka ay tahay qarda jeexa waa lagu luma qariska tuurka qabqabiyay walkii hore eeday qaharkaase qof jacleysi qaran lagu ma dhaqo qoom dhamleeye war waxaa loo gaaday haram cadka in af carabiga faal lagu yiraahdo war libaahaga ba af carabiga asada leere war ciidama libaah la yiraahdo ma joogaan haram cadka ma faadaan kaysaday war adeer oo daraawisha ku sayidka ayaaba idin joogee maxaa ku diidaysan haram cad war horta waxaa idin weydiin daraawishti al shabaab maxuu kala duwan yihiin liban jeexo weydiin wariyada waxaa la yiri kaska dawladdeenaan aqaan oo kabdhoodka ah hadba gobol ha kuurto bulshada ha isku kiciyeen shabaabkiina ha u kaadiyeen oo ha koriyeen ilmaa leeryaal oo hala yaabinaha waa geed sarawaab weeye sheekh shaakir goor ma hadalka lagu fasaxay wariyaha kala maanay ma gun loo jabaatiin maxaa culimada idin daba dhigay ariyada waxaan maqli jiray qofba boqta ku taal barbarkeedu xogta ah halka aad ka bilowdiyo baahidaannu qabna buur weyn baa u dhaxeysa macallinkeenu diid wuxuuna yiri maya moogoliine maya oo waxba ka yeeli mayno wareedna kacaankiyaadaheede abwaan gaariya wuxuu yiri qof wax diidayoon hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin eleen doqooni dibka maa kaade daamanka ay meermeerisaa docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye ma tirsadoo walaalkeed intay dunida joogtee doqon ey dabkaabe dugsi dhaxanta laga galo miyaa la iska dumiyaaye ileen doqoni calaaf malaahe malaahe war waxaas hees maayo duq waa baroortay war fanaankan loodaka carab weyn sidee tiyaatarka loo geeri rabaa war adiga laftigaagan carabkaagu toosnayne magaalada falaash bay ku wada heestaa ee miyadi lowd war war ma heesaane wiil soomaalida oo norway jooga ayaa aabihii la soo hadlay aabuu coronavirus ay u dhac mo yiri horta anigu nuurweyne waaba iqiine maxaa fadiisiyo degan yaha mase waa ka guuriyey war hadduk horlanko nuuri leo tukaan leehay ya tukaanki ku ha hadlaawe markaasa ma heli boodiga saasanaan nuur waaye nuur waaye alle nuur ka saariya nuur waaye ki wani soomaaliyeed aad u madow oo sacuudiga jooga baa nin carabi yiri magaca nuur buu yiri haddii nuurkiinu adiga yahay madoobihiinuna see u eg yahay war carabku af soomaali ma aqoona wuxuu yiri idaa kaana nuurukum haakada wa kayfa aswadukum war war ma haysiin mana haysa qaad goor aad eergii sacuudiga tagay nin sacuudiyaanu la sheekaystay wuxuu yiri shaqo kama bixi kara inaan iska tuugsadaan rabaa marka maxaan dhahaa carabkii wuxuu ku yiri qof kastoo u tagta waxaa ku jiraadaa anaa shabcaan anaa shabcaan oo micnaheedu u yahay waa dharganahay marka nin kastoo u toosi u dhaha anaa shabcaanun allah ku siyaada lilahi markii dabana baahay u dhintay waryowna afaribiga eediyeed aan gordaane anaa jo-aan ba erkornaha walaad si sheegas walse eew war heedhaha maandheeyow noorweyn baa ladi kaga sheekaynaye waxaanaad daldalaysaan waa maxay warwarkan waa naga qasteene wiilka aabihii soo waca waxa uu sheegay inuu gabar norwejiyaana guursaday kadibna aabihii wuxuu yidhi maandhow ma ogeed odagii xaaji cali ahaa ee dariskeena ahaa dibi weyn oo u joogay oo dadka lo-leyda ee ka amaahsan jireen si uu lo-da u boodo haahow yidhi wiilkii weligaa ma aragtay weyn loo keena xaaji cali oo la leeyahay dibigaaga dhalay mayow yidhi markaasa wuxuu ku yidhi haddaad norway dibi ka noqonaysid aday ku qusaysaa laakiin anigu waxaan ku leeyahay dibigii xaaji cali ha noqon sheeka
warqadaasina waxay ku qoran tahay diiwaanka qosolka uu qoray Jamaal Cali Xuseen waa runo waxa hore loo yiri waxa taqaan guurso waxa taqaanay dhalaane Abdul Walin Mahmaah ka dheel ku halkii ka hadii walaal gorad guursay walaal gorad halkii dhalo wa leere adigana gorgorad aanan madeeyo kugu nacaad bari gasho noo sheegaysay naga shibda war Abdul Walin hadduu ka dhaafay gogoradiisa madu deysin warina odiye waxa la yiri gabadha isagay durtay markaas wuxuu yiri meesha ay joogtaa diisanka laga durto ayada ay u taalay gabdhaha ay ugu dhigay durtaan warramiyoon may dheega jiray hibelay wal sanduri hibelow wal sanduri maylin lijeeda oo doonsu horta anigu abdulla fadhi xumadiisan nacay horta kutubeeyay manaan fadhi xumeeyay danaan kalahay heesana ku tirahay i dhageyso inta gabar la koodsha kaliga jawa aniga kasha iiga taale karaan ku raqurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnaay sidii kaliya mooygeer amba koorta geela wadnuhu way kow leeyahay kugtuna way xanuuntee kutubay xamuuday hayga kudina ii kor kaalayo mug ila hadalkay madooba maahiya waa ku kurboodhe kaagu qaac maxaa karaan kurtaydana ku tusiyey war hanti koor lan fanaan oo degmada eelbuurka kooy yamay baan ka geeb galay tartanka hergelinta heesaha markaas amerika saasana hadduu jecel ku qodah yahay aniga ku rorogsaday hadduu jecel ku qodah yahay aniga ku rorogsaday usmaarne afar bilaa madarheed jeemay gelayna kulola rorogsane kiyag abdullo madu heesta taasan nagde warwar ma haysiine gudoomiye gobolka banaadir wadana umar finish dareenka shacabku ka hadlay war dhagahaanti ma wajidadka ka qaaday loodi la hareeray la isku dhaafay eray maqaamka muqdisho ma yow meel saaray muhdin darba weyn ma yow ku waafaqay war salqaanka halaga qayb galamiyi madaxweynaha banaadir state miyuu dalay war hadaba war hadaya handugu in raaginina hadalka naga suga ma yarka muqdisho wuxuu yiri anuu ku duqa muqdisho aan u naqaan war anaga barasaaba u naqaana warso gudoomiyaha gobolka maan xamurnu galeeydan war intaba way isku yahay ninka warka ka dhageystay wuxuu yiri gudoomiyuhu wadooyinka xiran dadka gobolkan ku nool dhaqaalahooda saameyn xun ay ku yeesheen hoos u dhac bayna ku keeneen kii gobolka banaadir heli jirayna hoos u dhacay degmooyinka qaarna wax ka soo baxa ma jiraan midday ku shaqeyn lahayeen anagu bixinaa marka mas'uul duruufta shacabka ka run sheega oo u garaaba anigu Umar finish ka hor ma arag waayahan war waa runta ayuu ka garaabay laakiin dhagxanta wadooyinka ku xiran inuu ka guray dadku ka sii jaalan lahaayeen horta eragaas waa sax waxaa kaloona la yiri meel aad madaxeeda tahay ma jeher la iskama dhigo war may kale leeray gorigeed karoosi tajawtiisan kanatoy war Umar finish dhagxanta waa qaadi lahaaye nabadii nolol lagu qoran war madaxweynaha galmudug qorqor waxa weeri galmudug asuba u bari walaadadii walan qorsadii yaray warbunahay laga reestamay uu yiri xafaan ishiin miyu yiri jamaaska biya kaan miyu yiri warwarkaan ugu wareerina madaxweynuhu waxa yiri muddo aan xilka ahay waxaan ku dadaalay in galmudug lagu heshiiyo haddana meel fiican ay xaaladeedu maray shacabka galmudugna midnimaan ugu baaqaya miisaaniyadina waa korortay ogaadeen uu yiri war xildhibaanada ahlu sunna baarlamaanka galmudug ka ridoobay maxaa laga yeelayaa buu yiri madaxweynuhu nimba madaxiisa meeraha ku duubta ma yiri horta man radda min albaarlamaani faqad wa war beelahooda soo doorteen malay war awlaadin aan hiirida waa leeri war war ma haysiin aw dagaalkii badaxa oo ka socda maxaa warka haysiin war adduunka waa la bedelay gacmaha la isku salaamay markan madaxweynaha Tanzania wuxuu maanta hoggaamiyaha mucaaradkiisa ku salaamay lugta waxaana laga cararayaa coronavirus ar Soomaaliya lug iskuma salaanteed niman xarash soo hayo dagaalamayad noo sheegtay wax kala cadeey war dawladda Soomaaliya waxay tiri dad Shiinaha ka yim Soomaa geli karaan wadanka Soomaaliya ilaa 20 cisho war laag dagdag ashiin askarisiin ku sheena air ko homena war dawladda Soomaaliya waxay kala tiri Iran dad ku xayiran war dawlad kale oo caalamka ku taalo go'aanka go'aan la mid qaadatay miyad aragtay war 29 xilbanaan oo baarlamaanka Iran ka tirsan ayuu coronavirus ku dhacay war safarka faraha badan ee nabadiyo nolol inay coronavirus wadanka keenan baan ka baqaya war waa walan jiidan dad laga ma marno danaha qaranka meel walba oo galeena hatta corona war ayada xisbiiri walay kala tagay maxaa ku dhacay war lacag baa loogu baaqay war yaal ilaahay ka boqo shaqeysta taadki bisrata maanta sharaha u dhiibay shaqaysta ma diis leeyshay gimeel ningogya war la yar ka shaqa oo ga dabal war xoolabaad war ya war shaqa ilaash war oo ugu wasas baha xoogina la idin tusay Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka. Waxaan maal gashaday bulsho badan ee aadna ku biir. Baraka waa bishaar baraka leh beesadaad u dhiibtaana. Waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business aad dunida ku ballaartay ee ku biir Baraka online.
دقن باس أبوري النعس باب كنا حيو بلقوت التوجيو دقن بيس دباليو بل وحنا لحين يو ألك ما بكسية أنت باج حاليو بين على إبو بريت أيه حول شدة برلمان كيو إمان براي مينستر يو نقن بني آدم ما هو وبحال دقاقو بريب ماي بقلق ورينك برت أقص الرئيسيو مدحوينا بالمري برسوين العقو وده بوحوالي كيبا هكو قادة بابور برشان وابيد كيسو بوغن هاوتهو بلداتشياشيو بقردو هديدين حدهين بحنقا دورو كوما باهنين عديكي شعبي قو بسلادا وابد بادا دينو حلكو بردتن ويي عطكا يان لبايعين قفكستو لبايعو بشر شربا ماهي وابهيما دوكالي داتكونا بربر ماهو باعبو اسلير يهي بلي بو اسلير يهي برود بو اسلير يهي ميت كم مدن لصبح